بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دابضيال جمعة ونكسن وبرنامج كيني أرليا مانتا إيهات تدواد والبا نوغو برتين إنان هودا إنكا قصوم تبينو أيورا تي في برنامج كمانتا وحن كغاهل دونا قضبا مهي مرنتي أو بلشدة أيو باهنتا هاي إن داها اللوغو فيدو برنامج كاوحا إيهو مرتيا مانتا وشاشة دكو عسبين مدنة فهاد عبد الحسن وجوغو دالكا مريكنكا سيدو كلا مدنة إلياس هداوي وجوغو دالكا سويدن iyo siyaasi Umar Dahir Ilmi oo imika ku sugan magaalada Borama soo dhaweyn kadib daawadayaasha hawada nagala socdo iyo idinkaba waxaan idin leenahay soo dhawaada marka koobaad waxaan dalka ku soo dhaweynayaa siyaasi Umar Dahir Ilmi oo isagii jooga buuda halka inuu maanta barnaamijkeeda ka hadlino siyaasi soo dhaweyn kadib waxaad wax inoo sheegi kartaa qorshaha loo bixiyay qorshe magaaleedka ama town planka magaalada Borama ee Biryahan ka socda gobolka Awdal gaar ahaan magaalada Borama soo dhawo Bismillaahir Rahmaanir Rahiim Alxamdulillaahi wa salaatu wa salaamu ala ashrafil mursaliin marka hore dhamaantii waan salaamayaa saxuufiga Ayra TV maxayad Fuad Cabdi Xasan iyo Ilyaas dhamaantii iyo dadweynaha halkan igala socdaba aad baan u salaamayaa waxaan leeyahay sanad wanaagsan sanadkaas sanadkiisa ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab aynagu gaarsiiyo intaa kadib waxaan intaa ku darayaa war sanadkii dhibatay allah u naxariisto inta xanuunsanna allah caafiyaan leeyahay intaas kadib arrinka aad saxuufi faysal abroonay weydiisay ee naqshada guud ee magaalada Borama ama master planka waxa la leeyahay ee maanta saameynta ku yeeshay dad fara badan khaasatan dadweynaha reer Borama dadweynaha ay saameynta taban ku yeeshay ama maanta cabashada faraha badan iyo qaylada kasoo yeedhisaad maqlaysaan waxay guud ahaan u kala qaybinayaa laba qaybood intaan horta dadweynaha u gelin naqshadu iyo qorshaha magaalo waa wax aad muhiim u ah oo loo baahan yahay laakiin u baahan in si wanaagsan loo maamulo oo lagu ilaaliyo sharciga iyo xeerarka dalka u yaala waa wax had iyo jeer waxqabadkiisa ama faa'iidadiisa ay leedahay dadkan wax loo qabanaya maanta kuwa ka qaylinaya haddaba dadweynaha maanta ka qaybgalaya dhibaatada iyo saameynta baahan ku yeeshay waxaan u kala qaybinayaa laba qaybood waxaan qaybta hore waxaan ka dhigayaa dadweynaha beeraha ku leh degmada Borama ee maaragtay dhulka 5 kilomitr ee ay ku filayso magaalada ama lagu sameynayo degsiimada cusub naqshadintu laga u kala baxdaa waa mid cusub iyo mid shibbalaanin la yidhaah oo jug naqshadeyn la yidhaah oo wax ka bedel la yidhaah labadaba waxa codsada had iyo jeer maamulka deegaankaasi ama haddaan si kale u dhigo maamulka dowladda hoose ee deegaankaas ayaa codsada haddaba dadweynaha beeraha leh saameynta ku yeelatay waxa weeye beeraha beeriyan gruuska bixiyeen bay ahayd oo qof waliba uu lahaa maaragtay sharciyo lahaanshaha dhulka kadib beerihii ay magaalooyinku gaadhay waxa lagu sameeyey beer walba naqshad baa loo sameeyey naqshada waxa uu sameeyey dowladda hoose naqshadaasoo waafaqsan naqshada guud ee magaalada loogu talagalay isla markaa waxay dhulka ka bixiyaan cashuur ayay ka bixiyaan waa dadka landlordska leh beeraha ayaa ka hadlayo naqshada waxa weliba dhulkooga laga jaraa 30% loogu talagalay danta guud marka la leeyahay waa maxay danta guud waa wadooyinka waa dugsiyada iskuulada waa maaragtay baarkiriska baabuurta la dhigo siyaasi Cumar Mahmud Maqlisa waxaan malanayaa codka ka yar xiran waan kusoo noqon doonaa waxaan kusoo dhawaynayaa fuad isla qodobkaasi
كسو دوو السلام عليكم أبرون دمانتين تي فيجا يو هذيجا يو صاحب هذا الأخير سنة يو تدوينه نتاعون يبعد بان سلام يا وحن لها سنة دون أكسن أن كلي أرنتني وأرن آد حاس حاس يو وأرن لو باهن يهي أو مهم أو إن بلعود مقارد الله هكاتيا ولكم مارمان لكن سيد اللو وجهي أيها وحقا وحكوشرا غلط مركب وح دن جود لو دوني دات كيل هاوا إلا لحد لهور تفرس أولو ويديا ورد وحنا وحنا يا شرا ماشا دي أما شجادا دي أما جوريغا دي وح كود عي وطبعا أما إشكول كان الله ربا أما وحنا الله ربا أدو وحي مركا دن تجود إيه لو دوني إن لقالتها شادو قفكي أوكي كبعد قفك مركا لقالتها شادو إن لا إيغو قفكني محاكا قلي هاوش هاول محاكا قلي ماشا إن وحي سي لو عليو واه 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 لقام مارمان حتى يان لو بعلي منو علي سي ييبا إمانن لكن أدليس سي واناكسن قفك إن لو لهاد لو لو شرحو حا لقا دوني يس لقا دوني يو إنو لقب بولشديسة لكن هادان هالكا أبرونو وحباء كلها بن أو يعني حق بني آدم كإنت إنت إلى لسوا ولا جم مارمان من كلها الدنيا جريجا سوكلية أما تجدا سوكلية إيه أن وح الله وح كلا أو عرورتي سيكو كرسلا هينني ده كم مارمو يعني إن وحياب بدن لأجو قف كان سيدنا نلشي سطاي ماشان ما كبير كراشيت كذي وح بلانا أو كلا أو يعني لو إن لو سمي مقالة جودة هي اللي قرحيها و مهم وده سرعة بعد ويجي يكون يجي يسمى مقالة أنا إن اللي سواه مهم تا أنا قب دبعتكم ما قبوا أكل المقالة ده ويك بحسن تايور اسمع أما تجوا I don't think إني تجوا أما جوري أي كل عايشه ده كبيره عليه كل yes إن يقال في ده الله حاله ووح مهمة لكن صبح بقى لسوق عيال عقف بقى الجرين يا أديكم وحب الله قالت شو وحاجي أيال بابين يا تدمينس أبا الله لقو ما قبوا أديك أنا ويكاد ما تي وي حقنا معها إن قفك الله إذا وحيس قفك الله وحيسين بل أين ويدين نهار تسيده ونعكسنا إنه كدينا وكبح وقت بعد ما صدتها إن وري إلياس هداوي أدي يقول هذا وحب الله ما خلص صعتها كسر له قطب كاسي بسم الله الرحمن الرحيم وانا وهي فيصل دمانتي بول سلامي شعب وين احمد الصوماليه بالكستو الدنيا دي عليك جوجتو وحان لهي سند ولاكسن ولكن في ادي دي سياشن وحان لهي سند ولاكسن ان كل انت مره انت كبخو ان ولكن في اد بعد المره هذلك ان توم بلانك مغادي بور ما كسوده ان دباته بدن بو شعب كن ان غير بور ما اوغيستي اي ددكو waxaa wayan qaar baan xitaa aan dhiiga hadii la qalo aan waxba laga helinin dhibaatada ugu weyn waxa weeye dadkaaga markaas rabtid inaad aad wax tusto in sida ugu wanaagsan la yeelo oo la ilaawar waxa aan qabaneyna saasan sameeyneyna saasan sameeyneyna si adiguna aad uga nabad gasho dadkaagi dadkan ee gadaalka soo riixay ee magaalada Hargeysa jooga ee maartay in isku imaamada dowladnimadana si aad u kala nabad gashaan first of all waxa weeyaan dadkaaga saad u raali gelinayaan inaad ka shaqeyso ee hadduu siyaasadeysan yahay inaad tirawar waxa saa jira لكن ما أنت ماشي واحد بورو ما كان عايو وحوي ودبات حوك آت مارتي إن لو قدم قدو سافو أدو لكي شيء هو يأم وحبا يسن باجرا ولال أم وحبا يسن باجرا كم ميلاهان توكسيغا انتو سقربان كسو توكسي انتي ردو انتو ماشي بورو ما كلها بسي وحبا عن وقدم بيني وصلا بري المها غير مارتي كلا عار مارتي الميلاها بورو مي ميلاها بل ميلاها نبت كجرتو انتي سي ردو لدو مريع عقفتا إن توم بلانك وافي عاني هاي ومقالدي بورو ما عاسمي بلسكو بتشي een waxaan u baahanahay xitaa dadkan intan degan ma in laba laab Soomaaliyeed oo meesha inaan ku hayno waayo umada Soomaaliyeed meel kale oo digto ma haysto een inaan magaalada Boorama aan maartay umada u dhignay in magaalada Soomaaliyeed ka dhigan la miim siyaasadan Hargeysa ka xiran ee maartay aan jaar kale nahayna inaan la jeebelno waan u baahanahay laakiin toon blank anigu waan cambaareynaya sida uu maayirku u wado waayo tulki baa la burburinaya dhaqaalahoogii baa la burburinaya dadkiisii baa la iskoor keenaya toon blank sida uu wax u wado أنا وحنا آمن سنة هاي إن قالت هاي إن وحيد دبده كل ريح يدبله سكون نقطة
in mana ogol hooyo soo hooyaalka boor ma joogto oo gurigeedii aan waxba haysan in la dhaqaajiyo cidla waa in xaqeedii la siiyaan aaminsanahay Faisal way waana ka aad baxay ogolta en siyaasi Cumar Daahir Cilmi maqlisa Cumar Daahir Cilmi baad maqlisa hello Cumar Daahir Cilmi baad maqlisa Cumar Cumar wuxuu ku jiraa muul waan kasii gudbaynaa inta uu nagaga soo noqonayo dabcan waxaan isku daynay inaan la hadalno mayorka magaalada waa ina loo suurtagali weyday inkastoo telefoonka mar walba ay cajilad qabanayso ama aynu inta badan uu mashquul yahay waan ka gudbayaa fuad baan imanayaa fuad Cumar Daahir maad maqlaysaa fuad adan bal inta nagu soo noqonayo dad badan oo degmada ama deegaanka u dhashay oo ka cabanaya arrintani waxa ay qaar aaminsan yihiin dhulka lagu soo fidinayo magaalada iyo halka ay degan yihiin inay aad u kala fog yihiin marka ay leeyihiin ujeedooyin kale ayaa jira intaa marka laga yimaado dadka qaar waxay ku cabanayaan magaalooyinka waaweynaa sida oo kale Hargeysa iyo Burca iyo oo iyagana u baahnaan naqshadeen lama naqshadeen maxaa wax waliba oo Somaliland doonayo in laga qabto magaalada Boorama maxaa loogu tijaabiyaa maxaa looga bilaabaa dad baa sidaa qaba bal arrintaa qabla adiga okay bismillah irrahmaan irrahim bulal horta waxa hadii la siyaasadeeyo dee kulley siyaasad bay noqonayaan laakiin anigu waxaan qabaa inay taasi ka madax banaan tahay siyaasad oo ay ku jirto danta Boorama waa ku maqlayaa iigu jir ku soo faad iigu jir siyaasada danta Boorama inay ku jirto arrintan aad baan anigu aaminsanahay kulley magaalada Boorama hadday hagaagto iyo hadday duunto Hargeysa waxa la wax ugu jiraa ma jiro hadday qurux badnaato iyo hadday wanaagsanaato iyo hadday fool xumaato dee reer Hargeysa wax ugu jiraa ma jiro aan ahayn yacni Soomaaliland qurux badan laakiin xaqiiqada aynu dib u eegno waxa dantu waxay ku jirtaa in magaalada la qurxiyo waa lagama maarmaan Faisal aniga jagadaydii aan anigu lahaa mid ka mid a jagooyinkaygii haaf bay qaadatay kamana hadal because ummaddaas dee Boorama wax la qaba laakiin dadku anigoo kale ma wada aha oo yacni ama saddex jago afar jago male ama yacni ma shaqaysto oo qurbo ma joogo oo berri ma soo dhisayo dadka masaakiinta ah in loo eego sida loo kala taag daran yahay oo dadka yacni loo tixgeliyo ninka maanta a gurigiisiiba wuxuu ku dhista haysan haddii laga dubiyo oo caruurtiisii bannaanka lasoo saaro that's the problem waa in loo eegaa yacni dadka lala fadhiistaa oo la weydiiyaa sidee xaalkaa yahay meesha waan u baahannahay intii markaa aan ka maarmi karin in wixeedii dee la siiyo ama gurigii loo dhiso ama jagadiisii meel kale laga siiyo oo jago firiyo oo kale la siiyo inta meel kale loo raro yacni waa in wax conversation la siiyaa conversation any conversation in la siiyo dadki ninka yacni milyoneerka ee Boorama degan haddii jago laga dumiyo iyo kii aan waxba haysane dacaadka ku dhegelaya caruurtiisa banaanka loo tuurayay haddii la yiraahdo sibaa loo wada maamulayaa dadtaasi wax meesha qabta maaha waana dunlaakiin waa in loo maamulaa yacni si la xajeclo ku jirto oo way magaaladiina u qurux badnaato wada ummadiina ay u nabad gasho oo yacni la xajeclo ku jirto dowladda hoose dhaqaalo badan baa soo gala way bixin kartaa yanaan been isu sheegin cashuurta la geynayo Hargeysa way ka badan tahay guryaha la dumiyey ama jagooyinka dadka la siiyey in loo magdhabo yanaan been sheegin marka taasaa ka maqan in la sameeyo oo la yidhaahdo war cashuurtan aan bixinayno dadkeennan baahane aynu guryaha ka duminayno aynu guryaha ugu dhisno horta inta aynu ku kabayno dowladda dhexe marka aniga taasaa ila haboon laakiin wax siyaasad iyo anigu aan soo dhexgelin karo maaha waa dantii magaalada iyo sidii loo maamuli lahaa oo qaldan waya waad maasutay siyaasi Cumar Daahir Cilmi waad taleefanka kaa go-ay waxaan doonayaa qodobkan ya waan ku maqlayaa waxaan rabaa qodobkan inaan soo gunaanadno kii aan ka yar wado dadweynaha beeraha leh waxa weeye marka dadkii tiradoodu way kordhaysaa ama dibad ha jooga ama gudaha jooge qofku markuu guri u dego u baahdo ama degsiimo cusub loo baahdo dowladda hoose hadduu tago maanta jago
toban iyo toban mitira kuma siin karto, waayo dhul dee ay gacanta ugu jiro ay dowladdu leedahay oo gacanta ku haysaa ma jirto. Beerihii markaa ku wareegsanaa magaalada ayay ku odhanaya kasoo iibso, qofku wuxuu u tagayaa qofkii beerta lahaa, lacag badan oo kumanaan doolara laga qaadaya, isla markaasi dowladda hoose la imanaya heshiiskii iibka ama nootarigii, markaasay dowladda hoose raacaysaa si ay usoo xaqiijiso meesha, lacag baa laga qaadayaa, ruqsadii waxa la siinayaa foomkii xaqiijinta dhulka marka loo sameeyo, ruqsadii cashuurtii baa laga shubayaa, kadibna ruqsad baa la siinayaa, ruqsadii lahaashaha dhulka. Markaa kadib ayaa fasixii jeexista la siinayaa. Haddana intaasoo dhan lacag adag ayaa laga shubayaa, waana sharcigii dhulka lagu bixinayay. Qofkii jagadii sidaa u samaysay ama dee qofka yaraha ahaado si diblaha kusoo hela ama urbajoogba ha ahaadee, xeerka haddaba maamulka dhulka ama naqshadan guud ku tacaluqa waxa la yidhaha xeer number 17, waxa weeye baahida waxay ka timaadaa dadweynaha ama degmada ama qayb kamid a degmada ama xaafad kamid a, isla markaasuu maayarku ka codsadaa guddiba ugu sareeya, horta guddiga naqshada guud ee qaran la yidhaa, guddigaasoo wasiire ka kooban oo marka ay ka wada tashadaan u madaxweynuhuna markaa waxay go-aamiyaan xeer ku soo saaro. Haddaba naqshadan guud maayarku intaanu gelin, intaan maaragtay hawlgelin saddex bilood ka hor, waa in la qiimeeyo dhulka ay marayso, wadooyinku ku dhacayaan, ama dan guud loogu baahan yahay, isla markaana qiimeyn lagu sameeyo oo guddigaa guud ee naqshada loo gudbiyo, kadibna qofkii ay wax kaga dhaceen ama dhismo guri uu kaga dhacay ama jago uu kaga dhacay waa in magdhowgii la siiyo. Sidaasuu xeerku dhigayaa, xeerka maamulka dhulka ee xeer number 17. Lama marin notiis, lama siin dadka. Runtiina waa maamul xumo, waxaasi waa maamul xumo. Dhibaatadiina waxay ku dhacday dadkii ama kuwii beeraha lahaa ahaato ama kuwii guryaha iyo jagooyinka lahaa ahaato. Khasaare maanta malaayiin doolara oo boqolaal milyuun ku dhow ayaa maanta soo gaadhay dadweynaha reer Boorame. Arrintaana runtii waxa weeye waxa doorka ay ku leeyihiin maamulku waa guddiga naqshadaynta oo ay hormood u tahay wasaaradda howlaha guud iyo dowladdii hoose. Dowladda hoosena waa golihii deegaanka aynu dooranay. Maxaynu u dooranay golahan deegaanka? Constituency-ki dadkan doortay inay waxqabad u sameeyaan oy si hufan ugu adeegaan bay ahayd. Siyaasadda ay ku maamulayaan inay ahaato mid ku xidhan dadweynahooga oo ka warqabta ayay ahayd, inay kala tashadaan bay waxa dadweynahoogu u baahan yahay, hadday naqshad guud tahay, hadday adeeg bulsho kale tahay, inay kala tashadaan bay kalamay tashan. Dadku waxa weeye markay wax dooranayaan, marka hore horta waa inay ka fiirsadaan oo qofka waxay u daayaan u dooranayaan inay ka fikiraan wey. Waa yahay siyaasi Cumar Daan cilmi kama goyn geesi lama gaabiciyo. Qodobka waan ku raagnay, qodobka labaad baynu geli doonaa insha allah. Iyadoo arrintan isla adigaan doonaya inaan su-aashaan ku weydiiyo si aan kugu fasaxno maadaama qadka telefoonka ku jirto, iyadoo isla arrintan naqshadaynta ay socoto oo bulshadu qaarna ay soo dhaweynayaan qaarna ay daadaafeynayaan, ayaa waxaa la yidhi dooxooyinkii magaalada Boorama nawaaxigeeda ahaa in yar adigoo iga raaliya waxa weye dadkii iyagoo notiiska la siinin, iyagoo loo qiimeyn hantidoodii, ayaa waxa weeye ciidan iyo cagafyo la geliyay. Waad arkaysaan guryaha la duminayay, miiryaa ku jira, beerihii siday u cabaadayaan waad arkaysaan. Khasaaraha intaa leg yaa ka mas-uula waa su-aal meesha taalla weyn. Marka dadweynaha waxaan ugu baaqayaa marka hore inay la xisaabtamaan golayaashii ay doorteen golihii deegaanka, golayaashii baarlamaanka ay doorteen oo xeerkan lagu tumanayo ay yidhaahdaan xukuumadda kusoo fadhiisiyaan, su-aalo ka weydiiyaan. Waay aad dadkan u gashan in la yidhaa wey, laakiin dadkii doortay waa inay maaragtay ay maaragtay la xisaabtamaan golayaashii. Xukuumadda dhexe lafteeda waa la doortaa, doorashay ku timid waa inay la xisaabtamaan, oo ma aha maamulka dowliga
in lagu dhibaateeyo dadka waa si cadaalad oo hufan oo dantooda ka turjumaysa in loogu adeego. Wayahay waad maasan tahay siyaasi Cumar Daahir Cilmi, waqtiga ayaa ciriiri inoogu ah adigoo raalli ah, waqtiga ayaa aada ciriiri inoogu ah. Waxaan kaa codsanaynaa barnaamijka waan sii wadi doonaa qaybo kale aan ugu samaynaynaa, waxaan u gudagelaynaa qodobka labaad. Qodobka labaad waxaanu kaga hadlaynaa adigoo raalli ah iyo dhegayso, waxaanu kaga hadlaynaa arrintan laleeyahay dahab baa laga helay magaalada Booramay nawaaxigeeda, naqshadayntii oo dadku ay inta badan la dhaka faarsan yihiin ama qaarna ay soo dhaweynayaan qaarna ay daadaafinayaan ayaa waxa la yidhi dahab baa la helay, bal magaalada Boorama joogta dahabkan xagee laga helay, muxuu sii yahay? Soo dhawo mar kale. Waxweyniyo horta waa dhulka waxweeye marka uu roobabku da-aan had iyo jeer amaba dee dhulgariirkan ha ahaato dhulka horta khayraad wuxuu ahaa dahab iyo dee biraha macduunka ha ahaato iyo dhagxaanta dee brushiska brushstoniskaba ha ahaato iyo khayraad ku baahan yahay in si wanaagsan fasto oo cilmiyaysan oo bulshadu isku xidhnaato iskuna maamusho ayuu u baahan yahay. Horta wax buuran oo caynkaasa maan ag, laakiin way jiraan qadaro laga helay soolahan amuud eria oo runtii a meeshaan ku dhashay deganahay iyo meel ka baxsan oo degmada Baki ah oo Samel eria iyo eriada Baki waxbaa ka soo baxbaxay, laakiin waxaad moodaa bulshadii inay ku qamaamtay oo si jaantaa rugana loo galay. Waxaasi markaa waxay u baahan tahay in si cilmiyaysan loo eego loogana faa'iidaysto dhulka khayraad uu ka buuxaay. Waad maasan tahay siyaasi Cumar Daahir Cilmi, waan kugu soo noqon doonaa wax yar ii raalli ahow, waxaan kugu soo noqon doonaa siyaasi Ilyas ayaanu yeerayaa. Ilyas, maxaad kala socotaa adigu dahabka iyo arrimaha? Soo dhawow Faisal, mar labaad waan dhowahay. Gadaal baan ugu noqonayaa maaragtay horta hal daqiiqo mis daqiiqo tom balankan maaragtay argiste laga soo waariday Faisalow markii la burburinayo waxaa loo keenaa wixii burburin lahaa. Tom balankan meesha uu socdo iyo meesha ku jira waynu ognahay, laakiin dhibtu inagana haysta dadkeenna iyo inagana haysta qolada Hargeysa waanu isla fahansanahay. Reer Boorama waxaanaan isla fahansanayn oo ay ummadda muslimka ay ummadda islaamka ay kaga hadheen. Marka la leeyahay dowlad ama administration marka la leeyahay waa wax aad wada leedihiin oo idin dhexa. Bini aadanku hal maalin hadduu ku qado gaalka shalay aad qaladay beri kusoo noqon maysid. Qofka bini aadanka oo socodka cad Boorama uga gelisay oo Hargeysa la tegay 1993 oo Hargeysa la fadhiistay oo maamulkan waxa ku sheegaysaan keliya Hargeysa isku bado dhaqaalihiina cunaya oo siyaasadiina cunaya inaa habeen iyo maalin lasoo taagnaataan dowladda. Bani aadan lamida cimaamadeen dhibaataduna waa iyaga. Horta inta markaan kaga baxo waxaan toon balanka lagu leeyahay waa wax Hargeysa laga soo waariday, dadkana dhiigayana ku karin waynu is ognahay toon balanka, laakiin dadka mas-uuliyaddan qaaday waa dad markii horeba laga soo shaqeeyey dadkoogana inay burburiyaan. Saasina waa laga wanaagsan yahay baanu leenahay in dib loo isugu noqdo oo tolnimada iyo walaaltinimada iyo deganaansha la xeeriyo oo ummadda waxoodii loo celiyo. Horta aan fariin ugu diray halkaas. Okay, gadaal haddaan ugu soo noqdo dahabkan, ummad kastoo Ilaahay meel dhigay wuxuu Ilaahay siiyey iyaga iskale. Waa arkaysaa boobka 30 sano waddankan dhulkan lagu hayo, dhibaatada ummadda waxaad geeyey oo halkaa geynaya oo dahabka iyo hantidoodii iyo siyaasadoodii waxaa halkaa dhigay. Waa nimanka Boorama bagaashka ku iibiya, waa nimanka siyaasiyiinta ah, waa kuwa aamusan maanta Faransiiska naga dhigaysanahay. Xaq uma laha qof bila aadana ama ummadda oo dhan in qof wixiisii intoo la yidhaaho dahab baa lagu waranaya. Dahabku waa hantida ummadda Soomaaliyeed, maaha wax shaqsi musabbixi leeyahay. Dad intay Hargeysa ka yimaadaan iska gurto uno dad la yidhaa maaha. Dadkan anaga waxaan u arkaynaa dad siyaasadaysan. In Faisalow haddaan gadaalo noqdo beri dhaweyto waxaa jiraysay Laascaano, habar baa reer Laascaano hayda ku waramay. Markaasay waxay maamulkan Hargeysa u fadhiiday meesha maalinna maanta 18 May baa burco waxaa looga soo dhibaa gawaadi habeenkii unbaa magaalada Laascaano 18 May unbaa intaasoo reer Burcaya intaasoo Hargeysa unbaa habeenkii Laascaano lagu daadiyaa. Dadkii reer Laascaano aroortii markay soo kacaan wax wada durbaan garaacaya iyo balaayo iyo calan Soomaali la wata. Waa dadkani maxay ahaayeen?
waaba dad hargeysa iyo gawaari lagu soo wareeday habeennimadii. Horta dhib baana haysto qoladan hargeysa way khashifmeen. Hadduu isaaq dad aw damiir iyo ummad aw yahay waa khashifan iyo ummadda hala noolaado. kaarta kastoo ay keenaan waanu ku faahfaahsanaa. Anigu waxaan u malaynaya Ilyas, mowduuca kusoo noqo fadlan. Okay, way marka anigu waxaan u malaynayaa dahabkan waa wax siyaasadaysan. Ummaddan meesha fadhida arkaynay waa wax laga naxo. Anigu waxaan leeyahay waxaas waa wax siyaasadaysan, meelo kale ummadda sacab loogu guranayaa. Xaqan ayaan afka la qabanna, nin walba dhulkaaga iyo dahabkaaga iyo buuraaga wada arkaysaa. Anigu waxaan leeyahay war waxaaga nin walba wada arkaysaa. Hadii adiga adaa u nin ah ama dahab laga helo ama buura laga hele, adaa u ninaan taagana, waana ka baxa hadalka. aad baad umahadsan tahay. Waa soo gebagabanaynaa barnaamijkeena. Intaan fu-aad u gudbin, siyaasad Cumar Daara Cilmiyan siinayaa mirarka ugu dambeeya. Soo dhawaa, maxaad kusoo gunaanadaysaa? Faysalow, aad baan idiin salaamayaa. Runtii maaragtay dadka qurbaha jooga iyo maaragtay dadkeena xagga joogaba waxa weeye in wax walba siyaasad laga dhiga maaha. Runtii dhulkan dahabka laga helay dee cid kusoo duuleysa oo boobaysa oo si cad u boobaysa ma jirto. Laakiin waxa weeye qofkii dad dee lacag sita oo ka iibsanaya oo nin waliba intii yareed uu helay ka iibsanaya maraa wuu jiray seemaal halkan kumaan arag camuud. Taasi waa taa. Ta kalena waxa weeye dowladdan iyo maamulkan Somaliland dee dad ree awdoona ku jira. Guddiga aan kuu sheegay naqshadeynta gudmiga nagu soo waariday qaar reer awdada oo wasiirada ka mid oo ku jiraa jiray inay dadkooga la tashadaan bay ahayd oo ay maaragtay dadkooga ku xignaadaan. Meyorkii iyo golihii degaanka ee joogay Boorama dadkii doortay dee inay wax dhib ku ah u codsadaan may ahayn. Runtii wax cid kale loo aanayn kara maahe, waa gaabka ku jira maaragtay kala qaybsanaanta bulshada iyo siyo nina nin warqaban. Marka ha laga shaqeeyo sidii aan uga midoobi lahayn, ummadana ula dhaqmi lahayn, inaguna aan waxeena u ilaashan lahayn, iskuna maamuli lahayn. Taasaa soo jeedinaya. Wixii dhibaato ee maamulku ku haya ee maamul xumaana ha laga joojiyaan leenahay. Naqshadaa guud waxaan leenahay cabasho badan baa jirta, qaylo badan baa jirta. Ha lanaga joojiyo inta oo dadka ha lagala tashado. Dowladdu waa dadka, waa shicibka. Boorama degmada Boorama in Hargeysa jooga isagu waxwey dantii Boorama weyaan, naqshadii waa loo baahan yahay, laakiin dadkii ha lagala tashado, nidaamkii ha loo maro. Wixii dhib ay keenayso dowladdu waa inay u celin karto. Haddii aanay u celin karine, wixii dhib ay nooga dhigtay in qisaynta dhaqaale loo helay. Aad baad umahadsan tahay. Fu-aad, kusoo dhawo, waa soo gunaanadeynaa qodobkan. Maxaad kusoo xiraysaa? Okay, horta Nader, waa mahadsan tahay. Kolley anuu fikir ka gedisan oo aad iyo aad uga gedisan ma qabaa fikirkan. Wixii la qabanayaba Hargeysa laga soo waariday haddii la yidhaahdo isroom, waxaasina wax maaha loojiga. Biniaadamka markaad doodayso waa inaad wax dee maskaxdu qaadan karto aad kula doodaa. Yes, highwayga ku wareegaya Hargeysa ama muxuu ahaa Hargeysa, waxaan ujeedaa Boorama, highwayga ku wareegaya Boorama. Yes, waxa dowladda dhexe yaa mas-uulka oo samaysa, laakiin guryaha la burburinayo iyo waxaan la burburinayo waa dowladda hoose ee Boorama yaa mas-uulka inay la tashato dadkan oo ay wax la sameeyaana waa lagama maarmaan. Laakiin wax walba yaynaan ka dhigin waa lasoo waaridayiyo Hargeysa laga soo waaridayo Hargeysa laga keenay. Wax walba haddaynu nidhaahno dee adduun shaqayn maayo. Wax walba meeshan waa Somaliland ka mid baynu nahay. Yacni cuqdadan gaarka ahe inagu jirta doesn't work, horena way u shaqayn weyday, imikana ma shaqaynayso. Qurbahaynu joognaa wax gudaha ka socda aad bay u yartahay, waxaynu ognahay. War ummadda aynu wax la qaybsano, khaladka aynu inagu leenahay iyo khaladka dowladdu leedahayna aynu kala saarno. Khaladka Boorama gudaheega guryaha la duminayo dowladda hoosea mas-uul ka ah, waanay haysaa dhaqaale ay ku samayso oo ay dadkaa ku ugu siisa jirgooyin kale. Dib haddaan ugu noqono 1977 or 78 somewhere up there, markii Hargeysa la duminayay, nin kasta oo gurigaa laga dumiyo downtown area ku yaala waxaa la siinayay meel magaalada ka baxsan oo jaga ah.
واي والله لا سبي كرا سيدي يوكل ياس هذا سيستم كي هو يسبدلي نين والبا مال والبا نين باشاكتي لكن دولة دهو سيد مسؤولية دي ده تاي هده يو ايبو نيسو إنا يو ايبسو من كي جاقال لغا قادة إيا من كي قوري لغا دمية إنا مال كالي أي كاسيسو قوري إيا جاقو وا responsibility كا سارين دولة دهو سيد هده أنا السماين كرا انتانا تددك هده يسو يان لغو يو لغو سبينين ومدا هنتي ده ده لبابينين أن مساكين تا أن أودي كرين يان دوكا لغا قادة أدبر ما سدين. فايسر أنا وأنا كنت أقولي وهاير فهد. سوق نالدنا لا سوق هو. واي واي سلام يا مرة بعد كده جيت الشعب كموت صمار الدنيا ده عايز جوتا. يو لكن هتسفي عن بوه هذي. إن هالكن بدو بدون إيه أنا كنت أقول أنا ده هذا الكلام. إن ولكن في هذا هو الدنيا إن إن صمار اللي أنا في هذا وهدي عاد كم التحي أو عاد سياسة دي ده يهلكي وطو. إن صدق سنود إربوركي بورم وكوحيقة وكوفارو dekedda lagu hayo way ku sugan 7 sanadood ee 13 xildhibaan baa la weeli golaha deegaanka ah ee sidii baan ku wadaa naduudu baan ku qaadanayna ee caawa boorama waxa ka dhacaaya oo caawa boorama waxa ka dhacaaya adigu siyaasadeeda iyo halkeeda iyo waxa lagu tashanayo iyo waxa tahay adigu ma ogid ninka magaalada boorama jooga iyo muuse biixi iyo maamulka iyo siyaasadda waxa ay tahay waan ognahay 7 sanadood وحالاتهم قليها قربها قليه قربه هو ويدين كهارين هبني يا مالين هبني يا مالو حالك أنا تكير تك قبل كي أو أركيس إن للرجايو أو عقب نطلع قاتل للرجايو إن حاجات كسرعة المركز دولة ده أتشي جايسو والدولة دي شلا أتكوت رجع كل محل أنا سامي قيم سجع مالين تصدق هذا كاش كم في هذا ديبت إلا ما أنت تدي لو قوم سو علينين لبي استديت نحلي ما نساق بأسكاله واحد واحد دن وكل أدون كان لوادن لولي هاي أدون أيها الأسكال هرجيس كويستان دكدي بهيستان دقالي بهيستان تد كم بنان كفدي وادي أركايا دك حانت سيدي بهاني واحد غير بور ما كل لولي وادت كايا رقربة سومالية كريهوجي كريهوجي لو كاس لقد مني دن تمان تمارتي دن تاد أكهد لني بس دن تادي قو أتكون واش أمم المستقبل كاري إلما هذا هذا بنتو صاف فكرته بالكادر سومالي واحد وين حبيس كبير سنة واحد لس كبير سنة في هذا ما أنت واحد كوي على ميل مجلس استعيت طبعا كي حدبان يوحي الدولة دي إستا قادو نستي هرقي إستا الله وحي إستا ما بانت أسانا باين نقطي بل أدوكو مركا عني هاي مرسين حق درو كايي لي مايو وإن الدب سكون نقطو وحاد إلا كيانتا عني مركاس وأدو عدلة داي وإربونا دا دي وهانتي دا دي وعشورتا دا لقاديني وضحارو تاي مركا دي إلا ما تو عاس أدوكو كما أرنا يو عاس وقالت لكن أدوكو عاركيا دولكي إيا هانتي ديبا إن أنا فرق يتل هوجرين دنت هذا كل يات كهذا ليسو هذا الكلام اللي وانكب حوارا مع سنتاي أديات بعد ما سنتين أنت فؤاد وان أنا قلت شو ما سواش هسيك جواب إن قلنا قرن بالفضل في شو دبوا وياي ما هي أسوي وريش فيني هي دولا خسارة هي فائدة ولا بذبا وا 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 لقو ترى قلا نكرنيو أدام من كرجي وحيسة السجورات إن عد أفكار وحقوق قرطان مجرتو إيربور كبور من هذا على بور موكيا لا إن دستة هذه مسؤولية ده كسران تاعي عد كاهر جوك تانا مجرتو تبر الآن تا دا كويسة تدها أيضين تكدا لوك هيا أديكي كوكو حرام تاعي إن دستة نو بدر كوشي عي مجرو أو حسامي سن كوير سومال البرلمان كا أشي عيشو أوكي قبل اسمه وحلا وحسابيني yes that's واحد كل هالشيء لكن رجع نماذج هذا يكون عرنتا إن كنت راح هذا no when did ما قعدنا يمنا كايلاي but you take it and you can blame me now that's wrong why هذا بقى قلادات كأدي قلة هذا هاي عد كلها صار الدون كان هذا دون يسوء يعني نلول راحلة يو إن المها المه يسوء كل نول هذا ولو قد قلا ولو ميلت كادا ولو قاجودا ولو دنتا ولو ديبها هذا كمي مادو بني آنم كان يينان حق حقني أينو لنو اللهي أينو حلال يس الشرف إيا كرامالا كلنو لانو وح أينان هبين يينان كهدلي ما أنت عد مقالة دادا إيو وحاق كاهور جوكتا أو كلا وحاها سمين المجرتو ما أنت بالوحة تأورو لسا
شن بقول أو كل أو دولار كسو قات رير أو دل رير بور ما أو إير بور كاسان كل سيان إد كاهر جوك ستة أديكو فديا دور سين أفك وحلاقو غورا مركاد ويدنا أدنين كو إيه دايسو تاسينا رجع نما ما وهجك وهي بيسلو إلى ما هل ما دوت نقدر نقول إياس إياس وان وان هي وقت هو نقدر معي وقد ما سويت برنامج كلام ما تمام السلام عليكم إياس يو سياسي عمر دار علمي أو سجن بورما قد كذا كتير يد ما دعوة داشا قدرنت لا أونلاين كوجري كوا سجل دونا وحن زلنا جماعة ونكسن سنة خير خبر إلى هاي نقدر دي سنة كسوع ورانا يا لما أنتي وحن زلنا خيارتك وقد ما سنتين Thank you, Faisal.